rida dalka Pakistan laga leeyahay ayaa ku guuleysatay inay noqoto rida ugu dhagaha dheer dunida, halkii dheg waxay gaaraysaa nus mitir ku dhawaad. Ridan yar oo lagu magacaabo Simba ayaa waxay leedahay laba dhagood oo dhaadheer, mid kasta dhirirkeedu wuxuu yahay 46 cm, arrintan oo ka dhigan in dhagaheedu ay dhulka soo taabanayaan. Ridan oo laba isbuuc oo keliya jirta ayaa waxay ka tirsan tahay faraca Ruby oo ah tafiir ku caana dhagaha dhaadheer. Waa sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay joornaalka Express ee ka soo baxa gudaha dalka Ingiriiska Jimcihii. Dhagaha dhaadheer ayaa waxay ka qayb qaataan in ridu ay la qabsato jawiga aadka u kulul, laakiin ridan waxay gooni la tahay inay noqotay rida ugu dhagaha dhaadheer dunida. Simba hadda waxay ku nooshahay Karaaji, Pakistan, oo heerkulkeedu yahay 32°C. Ninka ridan iskale oo la yiraahdo Maxamed Xasan Rigo ayaa aad ugu faraxsan labada dhagood ee ridiisa yar oo ka dhigaysa inay tahay riqaas ah. Sida wakaaladaha wararka ay sheegayaan, Simba waxay noqotay xayawaanka dunida ugu caansan. Heerkaas waxay ku gaartay rikoorkeeda cusub ee caalamiga ah ee ka gashay buugga dhacdooyinka dunida. Riyaha faraca rubiga ah ee dhagaha dhaadheer ayaa waxay aad ula qabsadaan cimilada aadka u kulul, iyagoo ka taran wanaagsan riyaha kale.